magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa dib loo furay goobihii ganacsiga ee ku yaalay magaalada baladweyne kadib dagaal in muddo ah ka socday magaalada baladweyne sida faahfaahinta warkan noogu eegay wariye cismaan aadan carays oo nooga soo diray magaalada baladweyne kadib markii muddo 2 toddobaad ah uu socday heshiis wadahadal ee u dhexeeyey labadii beel ee ku dagaalamay dhanka galbeed ee magaalada baladweyne ayaa guddiga nabadayntu waxay ku guuleysteen inay dib u howlgeliyaan suuqyada huruwa iyo toorabora ee iyaga ku xirmay dagaaladii u dhexeeyey labadani beel saaka ayaa waxaan booqanay goobaha ganacsiga xaafadda howlwadaag waxaynu noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada aan la kulanay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan goobahoodii ganacsiga oo badqaba iyagoo u mahad celiyay ciddii ka shaqaysay nabadda magacii waxaa layidhaha faadun maxamuud axmed waxaan ahay suuqa toorabora dadka ku ganacsada waxay naga xayirnay dhowr isbuuc ah haddana way noo furantay alxamdulilah alshukri waa naga ganacsano waynoo noo jeedaa saan u fadhina baraadlaan intii ka shaqaysay intii meeshaa maaragtay ka garg oo maanta nabad ka samaysay khayr allah sii ganacsigana aad ay ugu wanaagsan dadkan nabadda ka shaqeeya aad ayaa u faraxsanaa mar kastaba kheyrna allah siiyan leh waa soo laabtay shalay maanta samidna waa kale maanta magaalo waa kala socotaa wax dhibeena ma jiro alxamdulillah iska raacsanayna walaalaynana garab taagan dadka marka labada beer ee gurudeen waxaa oran lahayd maxaa usoo jeedin lahayd walaalayn anti dhibka naga dhaafanaha badda naga joojiyaan dagaal wiila ku dhantay wiilna kuma dhashtay guddiga dhexdhexaadinta colaadda u dhexaysay labada beel ee ku dagaalay xaafadda howlwadaag ayaa waxa ay ku guulaysteen inay xaafadda joojiyaan inay labada maleeshiyo beelad ay kala qaadaan iyo in si kafool kafool ah isu soo horfadhiisiyaan waxgaradkii labada beel cismaan aadan carays idaacaddii telefishinka caalamiga s b c baladweyn